assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu diinayo Grad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo ku dhintay qarax lala beegsaday xilli uu ku sii jeeday deegaanka Basra oo ay ciidamada dowladdu saacada ka hor kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka ka dhacay deegaanka Basra iyo tirada khasaaraha guud ee ciidanka dowladda ka soo gaaray dagaalka halkaasi ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo horay dalka xilal uga soo qabtay oo ka hadlay geerida naxdinta leh ee ku timid Farxaan Qaroole. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo kala saxiixday heshiis ka kooban 10 qodob oo dib loogu soo celinayo xiriirkii iyo cilaaqaadkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyay labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhowaanahan ay xiisad siyaasadeed ka dhex aloosnayd. Beesha Abgaal oo si toos ugu biirtay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Muqdishona ka dirtay in ka badan 33 gaari oo nooca dagaalka ah, kuwaasi oo loogu talagalay in ay xoreeyaan deegaanada ay beeshu degto ee ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maxkamadda sare ee Soomaaliland ku amray in ay aqbasho muddo kordhin ay golaha guurtidu u sameynayaan xukuumadda Soomaaliland ee uu isagu hogaaminayo. Qodobada ayaa kuwa kale ku daawan doontaan wararka Grad TV oo diyaar garoobay ayagoo dhamaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Grad TV oo dhamaystiran. Fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sida hordhaca warkeena aad idin kugu sheegay, baa Allah u naxariistay taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, sidoo kalena ahaa taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haram Cad Jeneraal Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay qarax miino oo lala beegsaday xilli isaga iyo kolonyo galbinaysay ay ku sii jeedeen deegaanka Basra oo u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye, halkaasi oo ay ciidamada dowladdu kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya aagga deegaanka Basra oo u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax xoogan oo lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka ambabaxay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo isugu jiray saraakiil, ciidan iyo xubno ka tirsan hay-adda NIZA oo la sheegay xitaa inuu ka mid ahaa agaasimaha NIZA Maha Salaad oo u jooga deegaanada uu howlgalku ka socdo, sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa gobollada Shabeellooyinka si caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay u hesho xasilooni iyo nabadgelyo buuxda. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasaa ayaa wararka la helaya waxay sheegayaan inuu qabsaday gaari uu saarnaa taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay Jeneraal Farxaan Maxamuud Aadan oo loo garan ogaa Farxaan Qaroole, xilli ay marayeen meel u dhow deegaanka Basra oo ay ciidamada dowladdu la wareegeen. Sidoo kale qaraxa waxaa dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo howlgallo miina baaris ay ciidamada dowladdu ka wadaan waddada xiriirisa degmada Balcad iyo deegaanka Basra, halkaasi oo ay u kala gooshayaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo ay galbinayaan kolonyo ciidamada dowladda ka mid ah, balse dhowr jeer qaraxyo lagula beegsaday, iyadoo oo qaraxa ugu weyn uu ahaa kii lagu qaarajiyey saacada ka hor taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, sidoo kalena ahaa taliyihii ciidanka gaarka ee ciidanka Haram Cad Jeneraal Farxaan Qaroole. Laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan si buuxda uga hadlin qaraxa lagu dilay taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, wuxuuna ku soo beegmay qaraxu xilli ay ciidamada dowladdu la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Basra, halkaasi oo ay Al-Shabaab ka talinayeen bilihii u dambeeyey, waxaana howlgalka lagu qaaday deegaanka Basra ay ciidamada dowladdu la wareegeen uu yimid kadib markii ay agaasimaha hay-adda NIZA Mahad Maxamed Salaad iyo xubno ka tirsan ciidamada dowladdu gaareen degmada Balcad, halkaas oo ay ka abaabuleen howlgalka saaka lagu qabsaday Basra, iyadoo oo weli uu halkaa ka socdo dagaal xoogan oo ay dowladda federaalku guulo ka sheegatay. Inta aynu u gelin dowladda Soomaaliya sida ay uga hadashay howlgalka ka socda deegaanka Basra, mas-uuliyiin dalka hore xilal uga soo qabtay iyo kuwa hadda ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay geerida ku timid taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo 25-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore ee 2020 uu madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo u dalacsiiyey darajada jeneraal oo uu ka dhigay Farxaan Qaroole oo ku mutaystay darajadaasi kartidiisa ciidanka dhexdiisa iyo sida ay uga
go'nayd u adeegidda qarankiisa, taa oo keentay in Farxaan Qaro leh sanadkii hore dabayaaqadiisii loo dalacsiiyo jeneraal, isaga oo markaasi sidoo kale ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo uu ilaa iyo hadda oo uu ku geeriyooday qarax maanta lala beegsaday uu xilkaasi hayay. Farxaan Qaroole ayaa muddo dheer ku soo jiray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka hor inta aanu noqon taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu ahaa taliyaha ciidanka gaarka ah ee Haramcad oo uu weli xilkaasi taliyanimo ee ciidanka Haramcad uu hayay. Dadka yaqaanaa Farxaan Qaroole ayaa ku tilmaamay in uu ahaa nin ay ka go'nayd adeegista qarankiisa oo aan ka labalabayn jirin in uu tago goobaha halista badan ee ay dagaaladu ka socdaan si uu kaga dhabeeyo shaqada uu hayo, waxaana uu ugu dambeyn geeriyooday isaga oo ku sugan furinta hore lana dagaalamaya Al-Shabaab oo lala beegsaday qaraxmiino. Wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Buqaari ayaa waxa uu ka tacsiyay geerida ku timid Jeneraal Farxaan Qarole. Wuxuu sheegay Abshir Buqaari in qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu uga tacsiyeynayo geerida naxdinta leh ee ku timid taliye Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qarole oo ku shahiiday dagaalka dib u xoreynta ah ee dalka ka socda, si gaar ah dagaalkii ka dhacay deegaanka Basra oo uu qayb ka ahaa balse isaga oo halkaasi ku sii jeeday lala beegsaday qaraxmiino. Taliye Farxaan iyo mujaahidiinta kale ee ku dhimatay dagaalkaasi ayuu Abshir Buqaari sheegay in sababta ugu weyn ee ay u dagaalamayeen ay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay nabadgelyo ku noolaadaan, wuxuuna Alle uga baryay in uu shahiidnimada ka aqbalo Farxaan Qarole oo ku dhintay qaraxmiino oo lala beegsaday xilli uu ku sii jeeday deegaanka Basra oo ciidamada dowladdu ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa isna ka hadlay geerida Farxaan Qarole. Wuxuu sheegay Xasan Cali Qayre in uu tacsi tiiraanyale u dirayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Jeneraal Farxaan Maxamuud Aadan Qarole. Xasan Cali Qayre ayaa sheegay in Jeneraal Farxaan Qarole uu ahaa halyey qaran oo mar walba u taagan difaaca dalka, diinta iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale tacsi u diray dhammaan saraakiisha iyo askarta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu ka tirsanaa Jeneraal Farxaan Qarole. Wuxuu sheegay Xasan Cali Qayre in uu Alle uga baryayo in uu jannadii Firdowso ka waraabiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiyo geerida xanuunka badan ee ku timid Jeneraal Farxaan Maxamuud Aadan Qarole, taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa sidoo kale tacsi ka diray geerida ku timid Jeneraal Farxaan Maxamuud Aadan Qarole. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka ay ciidamadeedu ku qabsadeen deegaanka Basra. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegeen oo ay ka saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Basra oo isku xira Muqdisho iyo gobollada Shabeellooyinka. Hawlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxa ay dowladdu sheegtay in argagixisada arxanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab looga saaray deegaanka Basra iyo tuulooyinka hoos yimaada. Deegaanada la xoreeyey oo gaaraya 9 deegaan oo ku teedsan webiga Shabeelle ayay sheegtay dowladdu inay kala yihiin Basra, Sabyo, Baqdaad, Beled Al-Kariim, Baldooska, Alifow, Muryoolay, Daniga Baalow iyo Buula Xanshooley. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in 5 ka mid ah kooxda Al-Shabaab lagu dilay tuulada Baqdaad intii lagu jiray hawlgalka iska horimaad dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana ay dowladdu sheegtay in dagaaladaasi ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidanka dowladda. Deegaanada la xoreeyey oo isku xira gobollada Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayay kooxda Al-Shabaab waxa ay ku lahaayeen maxkamad beenaad sida dowladdu ay sheegtay, halkaasi oo ay dadka uga qaadi jireen lacaga baada iyo xarumo ay ka soo abaabuli jireen qaraxyada iyo dilalka lagu bartilmaameedsado dadka rayidka ah ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka ayay sheegtay inay ka go'an tahay dib u xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan argagixisada
waxaana dowladdu ay ugu baaqday dhallinyarada la qalday in ay ciidanka dowladda isku soo dhiibaan oo ay ka soo baxaan garabka al-shabaab. Waxay kaloo dowladda federaalku iyadoo ay howlgalladaani socdaan ku dhawaaqday dagaal maaliyadeed oo ka dhana kooxda al-shabaab. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay baaris iyo dabagal xooggan ku hayeen shakhsiyaad ku eedaysan dembiyo la xiriira lacag dhaqid iyo maalgelinta al-shabaab oo halis xiriirka dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo caalamka haysata uu ku tilmaamay. Xeerlaaliyaha warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in xafiiska xeerlaaliyaha uu daba socdo dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee lagu dhaqayo lacagaha laguna maalgelinayo, waxa uu ugu yeeray argagixisada islamarkaana ay isha ku hayaan xisaabaadka ganacsiga iyo tallaabooyinka lagu dhaqayo lacagaha. Sidoo kale wuxuu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu helo inay maalgelin maaliyadeed ay siinayso al-shabaab, isagoo uga digay dadka lacagaha dhaqa iyo kuwa wada maalgelinta ururka al-shabaab. Ugu dambeyn, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa iclaamiyey dagaal maaliyadeed oo ka dhana maalgelinta al-shabaab iyo kuwa dhaqa lacagaha, isagoo sheegay in ay kula diriri doonaan gudaha iyo dibadda, iyaga oo kaashanaya hay-adaha caalamka, isagoo sidoo kale digniin u diray dadka garsoorka u doonta kooxda al-shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa ay heshiis ku gaareen magaalada Addis Ababa kadib markii ay yeesheen kulamo miradhal ah oo guul ku soo dhamaaday oo ku dhex maray labada mas-uul caasimada Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa muddo laba maalmood ah booqasho rasmi ah ku joogay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya kadib martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa wada hadallo laba geesood ah yeeshay intii ay socdeen wada hadallada labada hoggaamiye. Waxaa ku eelinayay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dal, iyaga oo isla eegay arrimaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan in la iska kaashado dagaalka ka dhanka ah al-shabaab, xoojinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka gobolka. War-saxaafadeed ka soo baxay Filla Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada hoggaamiye ay isla qaateen ilaa 10 qodob oo ay ku heshiiyeen, kuwa oo kale ah 1 in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacabkaasi oo sal looga dhigayo qadarinta qaranimada iyo midnimada labada dal. Laba waxay ku celiyeen go'aankooda ah in ay si wax ku ool ah isaga kaashadaan dagaalka ka dhanka ah cadowga ay wadaagaan labada dal ee argagixisada iyo xagjirnimada. Waxa ayna fareen hay-adaha amniga, xoojinta iyo tayeynta iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Saddex, labada hoggaamiye waxay bogaadiyeen howlgallada ka dhanka ah al-shabaab ee ka socda gobollada Soomaaliya, gaar ahaan duulaankii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen al-shabaab. Afar, madaxdu waxa ay ugu baaqeen golaha ammaanka ee qaramada midoobay inay tixgeliyaan codsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran dalka in ka badan 30 sano si loo xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliyeed ay dalkooda ku xoreeyaan al-shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada. Afar, waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in laga wada shaqeeyo lana yareeyo saameynta dibadda iyo faragelinta laga yaabo inay wiiqdo nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo dadaalka wadajirka ah ee la dagaalanka argagixisada. Si taa loo gaaro, waxay ku heshiiyeen inay yeeshaan wada tashiyo laba geesood ah oo joogto ah iyo in la iska kaashado golayaasha loo dhan yahay iyo kuwa gobolka, korna loo qaado danaha guud ee ku salaysan is-ixtiraamka labada dhinac iyo madaxbanaanida labada dal. Lix, waxaa la bogaadiyey ciidamada difaaca Itoobiya ee sida geesinimada leh ugu huray naftooda nabadda iyo xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Todobo, madaxdu waxa ay xuseen in labada dal iyo guud ahaan dalalka gobolka ay soo food saareen abaaro soo noqnoqday iyo musiibooyin kale oo dabiici ah, kuwaasi oo ay keeneen isbeddelka cimilada khatarna ku ah nolosha dadka deegaanka. Waxay ku nuuxnuuxsadeen inay lama huraan tahay in arrimahan la iska kaashado, loona baahan yahay in la laba jibaaro dadaalada looga gudbi karo caqabadahaasi. Waxay sidoo kale ugu baaqeen saaxiibada caalamiga ah inay sii wadaan taageerada bulshooyinka ay abaartu saameysay. Todobo, madaxdu waxa ay ku heshiiyeen in la kordhiyo deeqaha waxbarasho iyo tababarada ee Itoobiya ay siiso shacabka, shaqaalaha ciidamada ammaanka iyo hay-adaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sagaal, labada hoggaamiye waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ballaarinta
iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, isgaarsiinta, amniga iyo siyaasadda. Toban, madaxdu waxa ay fareen xafiisyada dowladda inay sameeyaan guddiyada isku dhafka ah ee wasaaradaha sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah si looga doodo loona dejiyo tilmaamaha iyo habka fulinta ee arrimaha danaha labada dal ee lagu heshiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu soo afjaray madmadowgii iyo xiisadii diblomaasiyadeed ee dhowaanahan ka dhex jirtay labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintaasi oo timid kadib wadahadallo dhexmaray Soomaaliya iyo Masar oo ku saabsanaa arrinta biyoxireenka wabiga Niil, inkastoo aan wadahadalladii Addisababa ee uu Xasan Sheekh la yeeshay Abiy Axmed lagu soo qaadin arrin ku saabsan biyoxireenka wabiga Niil oo ay horey Itoobiya uga carootay, balse la sheegay labada dal inay gaareen heshiis buuxa oo uu dalba dalka kale ku ixtiraamay iyo madax banaanidiisa, taa oo ka dhigan in Itoobiya ay meesha ka saarayso faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo la macaamilka maamul goboleedyada, halka dowladda federaalkuna ay si weyn u ixtiraamayso qaranimada Itoobiya oo aanay qaadayn tallaabo ka dhana midnimada Itoobiya. Beesha abgaal ee uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo dheer oo ay abaabul dagaal ku jireen kadib waxa ay ku biireen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, iyagoo si gaara ciidamo ugu diray deegaanada ay beeshu degto ee Hirshabeelle iyo Galmudug. In ka badan 33 gaari oo nuuca dagaalka ah oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa u jihaystay dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay beeshu degto si ay uga xoreeyaan Al-Shabaab deegaanada ay beeshu degto ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. 35 gaari oo tignika ah ayaa xalay saqdi dhexe ilaa maanta waxa ay ka baxeen gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana hogaaminaya ciidanka saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Abgal, iyaga oo saldhigan doona degmada Cadale, halkaasi oo ay ka dardargelin doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana la rajeynayaa inay sidoo kale la wareegaan dhammaan deegaanada ay beeshu degto oo ay gacanta ku dhigi doonaan sida deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobollada Galgaduud iyo Mudug oo ay beeshu wax ka degto balse ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayso. Beelweynta Abgaal ayaa qaadatay go'aan adag oo ay qayb uga noqonayaan dagaalka kooxda Al-Shabaab dalka looga xoreynayo, iyaga oo wacad ku maray inaanay Al-Shabaab ku sii nagaan doonin deegaanada ay beeshaasi degto. Waxaana horboodaya ciidanka dhaqdhaqaaqa sameeyey ee beesha Abgaal saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo beeshaasi ka soo jeeda oo uu ka mid yahay Korneyl Sane Cabdulle, xildhibaan xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Gacma Dulle, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo hormuud u noqon doona ciidamada beelweynta Abgaal ee qaybta ka noqon doona dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Beesha ayaa Muqdisho waxa ay sidoo kale ka wadaa weli abaabul xoogan oo lagu diraya ciidamo horle oo ku biira dagaalka, waxaana kulamo aan kala go' lahayn oo ay beeshu lahayd maalmihii ugu dambeeyey kadib ay go'aansadeen inay dagaalka qayb ka noqdaan. Duulaanka xoogan ee ay beeshu ku qaaday deegaanada ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle ee ay beeshu degto ee Al-Shabaab maamulaan ayaa yimid kadib maalmo dhaliil xoogan loo jeedinayay beesha uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in ay dagaalka ku fiirsanayso beelaha kale ee iyagu dhaqdhaqaaqa ka wada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwa oo go'aansaday inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab. Balse ugu dambeyn beeshan ayaa go'aan ku gaartay in ay qaado duulaan culus oo deegaanada ay degto ay kaga xoreynayso kooxda Al-Shabaab. Waxaana ciidamada ugu dambeeyay ee ka baxay Muqdisho la rajeynayaa inay xoojiyaan ciidanka kale ee hawlgallada ka wadaa deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maxkamadda sare ee Soomaaliland ku cadaadinaya in ay aqbasho muddo kordhin ay damacsan yihiin golaha guurtida ee Soomaaliland. Muddo kordhinta oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan ayaa la sheegay inuu jeedka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in golaha guurtida loo kordhiyo muddo dheeri ah, sidoo kalena xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay muddo kordhin u sameeyaan golaha guurtida ee Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland u qoray warqad u ogolaanaysa inay guurtida Soomaaliland isu kordhiyaan, sidoo kalena ay muddada u kordhiyaan xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaana warqadan uu ku sharciyeynaya arrintaasi, waxaa la filayaa inuu soo saaro maalmaha soo aadan, iyadoo oo tan lagu soo afjarayo cabashadii mucaaradka ee ku aadanayd inay ka soo horjeedaan in doorashada dib looga dhigo waqtigeeda.
muddo kooban ayaa ka dhiman xilliga loogu talagalay inay dhacdo doorashada madaxtooyada Soomaaliland ee 13-ka Noofeembar, waxaana la sheegay in waqtigaasi aanay doorasho ku dhici karin, iyaga oo dhowaan guddiga doorashada Soomaaliland dalbaday in la siiyo 9 bilood si ay doorashada u qabtaan. Tallaabada oo ay mucaaradku diideen, balse madaxweyne Biixi wuxuu doonayaa in muddo 1 sano ah loo kordhiyo xukuumadda uu isagu hogaaminayo iyo sidoo kale golaha guurtida, iyada oo waqtigaasi lagu sheegayo in lagu qaban doono doorashada Soomaaliland sida tan madaxtooyada golaha guurtida iyo ururada siyaasadda. Muuse Biixi iyo gudoomiyaha golaha guurtida ayaa si isku mid ah qorshahan gadaal uga riixaya, waxaase la eegayaa tallaabada ay qaado maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo sida ay mucaaradku arrintan uga falceliyaan xilli ay horey u taagnayd xiisad ka dhalatay xilliga la qabanayo doorashada iyo dib u dhaca waqtigii loogu talagalay doorashada ee 13-ka Noofeembar. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ka daawanayseen Gra TV.